بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. kusoo dhawaada walaalayaal barnaamijkii maxaa ka taqaanaa oo aan la kulmi jirnay culimada oon ka weydiin jirnay noloshooda macluumaad ah. barnaamijkan waxaa dayf noogu ah oo marti noogu ah sheekheena sheekh maxamuud maxamed shibli. sheekh soo dhawow. shukran, jazaak allah khayr. sheekhana waxaan rabnaa inaan ku bilowno liqaa'an macluumaad badan oo noloshaada khusayso, marka magacaaga oo kaamila sheekh noo sheeg. بسم الله. أنا معي وحد إلى محمود الشيخ محمد عبد الصمد شبلي ونعنيس أبهي ولها أو استوى يرلو بحي محمد شبلي كدبنا عليك إصار راعدي أصل كانوا حيكسوا تشيدا وحيدا متى رياض الصومالي شاذلي جيلاني إلى أبو بكر الشبلي نسوا في يدي وولاد كمدوها ومعيوض الله بركيستو مقعنا الله قول الله معنيه. marka Jeylaani iyo Shaadari baad macruuf ah, laakiin Shibli wana ragaa kamid ah. jazaak allah khayr. sheekhana waxaad noo sheekaysaa waalidiintaadii iyo bidaat waalidka raximahullah taasiirkii kugu lahaa iyo maartay waxbarashadii aad ka baran jirtay. alxamdulilah, aabba allahu naxariisto waxa uu ahaa raggii culimmada ahaa ee deegaankii aan ku dhashay, gaar ahaan maraajicda fiqiga shaaficiga ahaa. wuxuu aad u akhriyi jiray fiqiga shaaficiga oo safiinaha ilaa minhaajka laga gaaro. wuxuu aad u akhriyi jiray oo kaleeta fannigan sarfiga laamiyatul afcaalka gaar ahaan oo aad u xifdisanaa. wuxuu akhriyi jiray sidoo kale tafsiirka. intaba isaga yaa bilowgaygii hore wixii qur-aanka dugsiga aan ahayn, isaga intaba ii soo akhriyey. kutubta axaadiidka ee mukhtasarkana isagaa aqriyi jiray. marka qaybtii horreysay noloshayda saamaynta ugu weyn isagaa ku lahaa. isagaa markii dambena intii agtiisa ahayd markii aan ka akhristay ii soo diray meelo kale inaan dalabul cilmi iyo rixla u aado, tilmaamo iyo talooyinna isoo siiyey. nacam, maasha allah, ilaah u naxariisto. sheekhana waxaad nooga sheekaysaa caruurtaada iyo magacyadooda haddii aad noo sheegi kartid. alxamdulilah, aniga carruurtayda hadda wakhtigan ad ii waraysanaysaan waxaan dhihi karaa waa 8 iyo midaan rajeynaya inuu yahay waxa la yidhaha taxta atabci. mustafa taxta atabci mataqaanaa? 8 halna waa gabadh, 7 waa rag. ninka ugu weyn waa ninka cabdilbaari baa la yidhaahdaa, hadda sanadkii 14aad buu ku jiraa. daada xigta cabdilmuxsin baa la yidhaahdaa. daada saddexaad cabdilmatiin baa la yidhaahdaa. saddexdaa raggaa ugu waaweyn. waxaa ku xiga gabadh maryam la yidhaahdo, kadibna nin cabdilmaalik la yidhaahdo, waxaa ku xiga nin ibraahim la yidhaahdo, nin maahir la yidhaahdiyo nin la yidhahdo cabdilghafaar. marka 8daa weeye ciyaalku. anoo xafido duriyado dhan. marka sheekhaad mahadsan tahay. waqtigoo gaaban daraadiis waxaan rabnaa inaan galno dalabuka lilcilm. sheekh, waxbarashadaadii inaad maaragtay si yaroo kooban min bidaayati diraasadaadii bilowgeedii ilaa maaragtay meeshii xaaliyan meesha la marayo inaad si yara lamxa muujiza iyadoo kooban aad noo kormartid adigoo aad u mahadsan. alxamdulilah, qaybta hore bilowga ahaysaan soo sheegay aabbahay baa asaas u ahaa. marka laga soo tago qur-aanka iyo de macalimiinta kataatiibta aan ka baran jirnay, fiqiga shaaficiga isaga ii soo akhriyey kitaabka safiinaha, abuu shujaaca ilaa iyo minhaajka dhammaantiis. tafsiirkana faatixa ilaa suuratu maryam isaga ayaa noo aqriyey. isagaa aqriyi jiray sarfiga. kutubtan arbaciinka iyo mukhtasar ibn abi jamra iyo riyaadu saalixiinkana isagaa aqriyi jiray. inahaas kadib aabba wuxuu ii diray abtigay oo hadda jooga sheekh yuusuf cali dhuux inaan soo aadoon u soo xereeyo oo xalaqa u lahaa wax ka barto. abtigay waa intii muddaa la joogay mukhtasarka bukhaariga iyo kutubta naxwada oo xertii aan la qabsaday ilaa ibn caqiil alfiyat sharx ibn caqiil meel laga gaaro jamcu taksiirka laga soo gaaro. isagaan ka soo akhristay kutubta caqiidada mukhtasaraadkooda. مصطلح حديث كمختصرات كيسي لباعث الحثيث كي لغا سو غاري
isagaan ka soo akhristay raxbiyadii iyo faraa'idkana isagaa ii akhriyey wuxuu bari jiray waxa la yidhaahdo fanul mutaalaca intuu kitaabka ii dhiibo inaan fahmiyo inaana fahmin muhiimaddu maaha muddo go-aan intuu ii qabta inaan kusoo dhameeyo kadib waan ka soo tegay xilligaa dambe waxaan u soo wareegay xilligii madaaristii iyo thaanawiga ahayd imtixaanaad baan galay oo thaanawi baan ka bilaabay maktabad waasicana way lahayd laakiin marxaladaa ka hor allah u naxariistay sheekh mucaawiya xaaji maxamuud baa muqadimada muslimka iyo alfiyatu siyuuti iyo ciraaqiga iyo iyagana noo diriyey mustalaxa intaa markaan ka soo tagnay kadib jaamacaddan soo iltixaaqay jaamacadda madiina waxaa jirtay marxalo dhexda ah oon daraasadii thaanawi ahayd fasax 8 bilooda intisaaba ka qaatay oan kutubta sunanka ah si didisa aan ku soo akhrisanay kadibna jaamacadda markaan soo iltixaaqnay ee kuliyatulxadiid baan galo 4 sano daraasaadkeedii iyo xaramka daraasaad ka soconayo shacabaad iyo wadi jireen duruusu shabxaan mukhtaar shanqiiti balool maraamka oo xilligaa jaamacadda ku bilaabay iyo fiqiyaad kaloos wadi jiray iyo laga culumo shanaaqitaah iyo xaramka iska joogi jiray oo aan kutub ku dul akhrin jirnay kadib markaan takharujnay dee saaxada dacwada baanu galnay saaxada dacwada haddaan galnayna dee dalabkuma dhammaadee maktabadihii iyo kutubtun baanu daba soconnay ilahaasaan kusoo koobi kari laha sheekhana barnaamijka markaan soo gudbinaynaa arday badan baan weydiinay wixii ay ku weydiin lahaayeen qaar badan baa waxay damceen inay kaa wareystaan inta mutuun ee xifdisan tahay iyo haddii aad ka jawaabi kartid su-aashaas inta mutuun aa xifdisan tahay alxamdulilah walaada mutuunta xifdigeedu markii la yar waayeelo wax badan baa la halmaamaa markii hore haddaan xifdisanahay ma dhihi karo wade maanan tijaabin oo maanan muraajacayn laakiin fiqiga haddii la yidhaahdo markii hore waxaanu xifdin oon xifdisanaan jirnay manduumaadkan zubadka oo kaleeta iyo ka midka yihiin usuulkana waraqaadka iyo ilaa kowkabu saatici ayay ahaayeen mustalaxa alfiyat alciraaqi iyo bayqooniyada iyo manduumaadkan badana u badnaan jirnay naxwada ilaa ibni maaliga iyo amriidiyada iyo mulxatulicraabka iyaan xifdinay markii hore laakiin hadda dee baabu tadriis umaanu iska gallayo badanaa dee mawduucan u baahna waa xasuusanaa laakiin inaan weli xifdisanayo in kale wax naga dhegaystay iyo tijaabooyinkiiba maanaan gelino wax badan la iska halmaayo baa dhici karta marka dee ima tirsana oo intaas weeye tiro 1 2 3 ma geyn karo laakiin been alxiin walaakharna manduumaadkana soo maray qawaacid fiqiya faraa'id albahiyey iyo tan ibn cabdiraxmaan ibn naasir asacdi iyo manduumaadkii adabka ee mucalaqaadka ahaa iyo dee waagi hore waanu xifdinay hadda laakiin wax jooga iyo wax maqan waxaan u malaynaya wax badan oo kamid inaanan aad u wada xifdisanayn dareeriya haddii la dhaho aanan garan karin laakiin mawducaan uga baahdo inta badan waa soo xasuusan karnaa jazaak allah khayr sheekhana su-aal kaletoo muhiima jirta iyadana oo lacalla dadka daawanaya ay rabaan in insha allah kaga daydaan sheekha qur-aanka kariimka marka aad xifdinaysa sheekhana meeqa sanaa jirta kam kaana cumurka alxamdulilah intaan xasuusto waxaan deegaanka iyagu ahaa deegaanan aada u deganayno kolba geedi iyo dagaalo iyo qax iyo laqaxay ahaan jirtay wakhtiyadan dugsiga qur-aanka dhigan jiray waxaan xasuustaa markii 20 juz ee hore aan xifdiyey macalin cali iyo macalin cabdullaahi iyo macalin deeq nilira inagoo isaga dambeeyeen waxaan jiray sanadkii 10aad baan jiray markii 20 hore birabinaas ilaa suuratu tawba bilowgeeda aan soo gaaray kadib dagaalaa dhacay muddo sanad iyo bar ilaa 2 sano ah dadku geedi iyo qax iyo kulo meel carar baa lagu jiray waxaan xasuustaa sanadkii 12 jirkii ahaa baan dib u bilaabay muraajaca 20 iyo qur-aanka xifdigiisu sanad iyo waxba igu qaadatay marka taqriiban waxaan dhihi karaa 14 markii aan gaaray baan xifdiga dhamaystiray sheekhana waxaa wax kaa wadin lahayn sheekhana mashaa'ikhdaadii iyo culimadii aad wax ka soo baratay منذ القدم يعني ودنك سعودية iyo wadankiiba iyada kooban alxamdulilah horta ragga culimmada iyada saan soo sheegay kow alwaalid baa kow ka ahaa wakhtiyada ugu badan qofkii aan la qaatayna ahaa qofka labaadna wuxuu ahaa abtigay
sheekh yuusuf sayd cali dhuux oo ilaa hadda nolol aan maanta ku ogahay iska yar xanuunsan allaha caafiyo. waxaa isaga noo saddexaynayey raggii culummada sheekh mucaawiye xaaji maxamuud baa ka mid ahaa. waxaa jira rag badan oo annagu markaa mashaayikhaan aan u ictiraafsanayn, laakiin xerta halkudhig waxaa dhihi jiray ah xerta kaa soo horreysa kutubta akhrisata baa kutubta yaryar xerta kale ugu soo akhriyi jirtay. marka waxaa la dhihi jiray igu soo raaco muciidka la yidhaahda jaamacadaha waan ku soo raacdaa iyo igu soo raaca la dhihi jiray. raggaadi way fara badnaayeenoo raggii naxwada qaar noo soo akhriyey nimaan ilma abtinahay baa kamid ahay. hadda carre ingiriisaan kuga cabdirasiid axmed la yidhahdaa kamid ahaa. raggii wax noo soo akhriyey niman hadda etoobiya ku ogahayoo socane cabdimursal la yidhahdaa kamid ahaa. raggii wax noo soo akhriyey xertana nala aha dhinac annagana marka wixii aan ku dhaana aan u akhriyeynay bay ahaayeen raggaasi. waxaa kamid ahaa nin la yidhaahdo sheekh maxamed shaafici khaliif oo hadda kenya iyo ingiriiska u dhexeeya jooga. rag badana saas oo kaleeto haddii aan aada u wada xasuusani way jiraan. jaamacadda haddaan nimid daruusta xalaqadana 3 qof baa ugu badnayd. shacbaad oo bukhaariga akhriyi jiray markii dambena nasaa'iga bilaabay. sheekh maxamed mukhtaar shanqiiti oo duruusta fiqiga xambaliga iyo kitaabkan buluucul maraamka jaamacadda ku akhriyi jiray 2 maalmood marna tahaaro 10 ka socday 10 biyuuc ka bilowday ahaa. nin sheekh zaydaan la dhihi jiray oo dhintay allah u naxariisto raggii xufaada cilmul usuulka ahaayoo sharaaqitada ahaayoo fadhihi jireen kutub ku dul akhriyi jiray. waxaan marmar tegi jirnay nin faqiih ahaayoo xaramka wax ka akhriyi jiray markii dambena laga joojiyo kooga cali ibni saciid alghaamidi la dhihi jiray. waxaa ka mid ah raggaan duruustooda tegi jiray waacidka ahaayoo aan filaya weli inuu joogo sheekh abubakar jaabir aljazaa'iri waa ka mid ahaa. meelootaarka qayba waxaan ka dhagaysanay sheekh maxamed amaan cali aljaami oo xaramka ku akhriyi jiray baabu cumar meel gadaashiisa. duruus sidaas oo kaleeta ah baa xaramka duruusta jaamacadda ka baxsay. jaamacadda runtii rag ajilla wax noo akhriyi jiray. raggaanaad uga xasuusto ee saameynta badan nagu lahaa xalaqaadka nagu lahaa maadada caqiidada sheekh cali cabdiraxmaan alxudeyfi baa ka mid ahaa. sheekh doctor anis taahir nin la dhihi jiray baa ka mid ahaa oo mustalaxa noo akhriyi jiray. waxaa fiqul xadiid noo akhriyi jiray nin sheekh cabdallah abusayf la yidhahdo nin aad u qiimo badan hayo maktabka nadwadana mas-uul ka ahaan jiray. waxaa noo aqrin jiray mustalaxa qaybo kamida sanawaadka qaarkood sheekh ibraahim nuur sayf nin la dhihi jiray oo isagan ragga qiimo badan qismul xadiid kamid ahaa. markada sanawaadka kala bedelan koba rag cusub baa macalimiin cusub baa dadka u dhigi jiray, laakiin macalimiintii ugu muhiimsanayd ayay kuwaasi kamid ahaayeen. naam jazaak allah khayr sheekh. waxaa hadda aad inta aan liqaa kuleeynay aad ku ceelisay shanaaqatada, marka waxaa la isweydiinayaa ma calaaqatu sheekh fi shanaaqada, sheekha calaaqada uu leeyahay shanaaqatada bidaat xifdiga iyo markii la fiiriyo waa maxay sheekh calaaqada uu leeyahay shanaaqada? alxamdulilah shanaaqatadu madiina ahaan masjidka rag badan oo culamaa joogi jiray, lagana yaabo hadda inay weli baqaayaad ku sii yihiin. meelna way deganaan jireen xaratu shanaaqita in la dhihi jiray aan u malaynayo. iyagoo majlis usbuucii halab inay isugu yimaadaan bay lahaan jireen oo culamo badan oo iyaga ka qayb galaan. annagu majaalista maanaan tegi jirin, laakiin arday baan ahayn. waqti koobanna waan joogaynay jaamacadda. duruusta xaramka ee culammada kale akhriyaanna hal kitaab baa sanado jiitabi jiray. waxaan samayn jirra marka ardaygu intuu kutubta fanniga aad soo bilowda bilow ilaa dhammaad qaar fiqiga iyo usuulka ah iyo qaar culuumu luqada ah. keliya masaa'il tasawufa iyo masaa'il caqiidada sifaadka ashcariye ahna waa iska ilaalin jirnay. iyagana marka waxaan isu qabsan jiray 2 3 ama keliga sheekhaana wixii bisha akhirkeeda ama kitaabka akhirkiisa wixii aad u hadiyeyn karta inaad u hadiyeyso, adigana aad kitaabka ku dul akhrido. inaad kitaabka gurigaagaad kusoo diyaarinaya maktabadda markaad soo diyaarisa waad ku dul akhriyi, isagana wixii mulaaxado u muuqato kuu sheegi, adigana wixii istifsaar aad u baahanta inaad su-aal ka weydiisa baad weydiin. marka waxaa dhici karta sanad gudihii 7 8 9 kitaabo waaweyn oo maraajica inaad ku dul akhrido. waxaa u badnaa ku dul akhriyi jiray kutubta usuulka ugu badnaa. sheekh zaydaan baan ugu badnaa raximahu llahu tacaala. waxaan filaya rawdatu naadirka 2 jeer baan ku dul akhriyey. nadmul waraqaadka waan ku dul akhriyey. waa cajiibahay sheekha daakirada xasuustiisa xataa akhtaada matbaciga ama nadmiga matbaciga hore ee ku dhacaya wuu tasiixin jiray. wuxuu dhihi jiray cibaaradaas saas maaha, sidaa way sawaabkeeda. kadib nihaayat usuulka
sharx minhaaj usuul isnawi baan ku dul akhriyey waxaan ku dul akhriyey qaybo kamida ixkaam alaxkaamka aamidi waxaan ku dul akhriyey mabaaxid kamida kan fakhruraaziya maxsuulka kutubta usuul fiqi waad ugu fiicnaa fiqigiisuna maaliki buu ahaa marka fiqiga maalikiga aad maana ihtimaamkaygu ahayne maadaama maalikiya shaaficiyada masaajidka usuulka ay isaga dhow yihiin usuul fiqiga ardayda waxay samayn jireen qaar luqada xifdisanaa baa jiro nin xaramka socon jiro oo fadhigu dhibi jiray ardayda way la socon jireen mucalaqaad iyo adab iyo naxwo iyo u wada xifdisanaa markaad soo xifdido amaad soo diyaarisood kitaabkii wadato bad xaramka la dhexlugeen markuu daalo ilaa geeska waxoogaa markaad fadhidaan bil joogtaan aagga waad bedelanaysaan oo looma ogola aada looguma ogola tajamuca aag kalaa tegaysaan waxaa nagu qasbaya marka raggan rag culamo ay ahaayeen wakti badanna way hayeen annaguna waktigaa nagu yaraayoo dhowrka sano eed joogto duruusta kale culamadeeda hal kitaab baana dhammaanaynin taasa markii hore wayna dhibtay luqadoodu aniga usbuucyadii hore sheekha luqadu ku hadlaya tacriiqiisa inaan lahjahaan fahma way dhibi jirtay markii dambana kawaaxidi minhum baa noqdayo waa la qabsaday luqadii maralaada wuxuu sheegaya o dhan marka waxba dhaafi jirin marka calaaqada iyadu xaajadaas